ما واحد دلي فما أنا لقوا عليا من قبيل الجورة ما قال جوري برواق هذا جيت يا الله بعلينا هي قابنا وأري قرار تيجي صوب الجاي بفلان أو جوبا الدعاية وحش شيء كعب رجلا سوري والله صاحبي روح الوكالة لنا فدي حدا كسر عطم شو يو نيك هذا نير تاعي أنت اللي قبتل جوك في صدي ماشة سل الشيء جيو لكن صورها محاري هذا صورها لقى هذا أنت اللي قوي أي أي صورها لقى هذا قلها هرنوين وحين والله لها والله كف صدي فدي حدا كسر عطم شو استبيالك وحيا بقى استبيال عبت أعطيك إنه الله لا اللي يبي وحيا بقى أن مرة ما لو دل قادم كرين وحكي لنا وكالة لنا رئيس الوزراء خيره برعد إنه سميسي داد برعدة ودادك أصوق بقبتها قف كي معارضي فيسبوك نروا خيرها كقرة فيسبوك هذا هذا هو فيسبوك نروا خيرها هذا كقرة ويقبنا يا رو انت مالك حلان بيقاونا يا رئيس الوزارة خيره نروا خيره انت أذيك اللي قاوي انت أذيك اللي قبتها اللي قاويه أيا اللي قاد دوبي فدي حد هذا أولا ندور رئيس الوزيري الصوماليا أيا اللي قاوي وحاو عدة الشقاء كله مركانو بارني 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 وحن أوغاني إنه يهم دادك أوشقا خيره فربا جما خيره انك صفر ما تسق ماش كيسلي وان كلي هذا خيره دلك او شقيا او ريركيس او بدن قبيلكيسا برعد او ورسلي برعداس ايا كدنبايس ما خاني لهدا دلك اي قبانيان كمرده كدوبيان قربچو نكو صبر باري نن لغو هبي دقنين انا قون نن ايدو داوداي بهلها ليرهدو بون فيديو حقين أرنين أنت اللي قوي وحلا قدوبه نين أنت اللي قوي وإن حتى هذا الكل كوس هذا القادان كحشونية محمد محمود ظاهر أي إنه هو هرندوا أرمها محمد محمود ظاهر أدوري عنه تغنان أي الصوغة بنا يا محمد محمود ظاهر وانوتشي ده الصوغة الفرات لكن عيسى أنا كوس سلام يا أبا كوس سلام يا محمد ظاهر and دار الشيخ سود أبو صاحب واحد دوري إلى ظهري معن صعدة أتكور هاي الصو عينا هرو أقول دقة كان هرو مين أنا أقول فلياد ومد يلا بكتها طاب وطلع روح كروت كذا أتكل أنا سؤال كان ودين دور أبد كان كنت هاجر يقد يا لدة إله فواح الله وحلا قد دوبي متشر تاني كان عبدين ما هيو إدت كي معارض كأها أي السؤال بابلي دب أي مكعين كاسي ليهم دت كي معارض كهذا السؤال بابلي وأري كنوا بين دت كم حد كلا بهاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد شاكر عيسى هذا وما صنعت بيجيو دت كفرينس كأها لما أنتم حيد الله يا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ee marka xigta runtii wixii maanta dhacay wixii ahaa oo runtii fawaahish ah hadii ay sii socotana maanta laga dalka madax ka ah oo jooga Britain isbeddel ay imaanaya kuwa maanta waxaan ku faraxsan jirimada ah ee dambiga weyn ah xaq Ilaahay iyo sidoo خذك كاكو قايم خذ حوضاي بريو حدا عيسى إن إسبدل أقول له إن دولت ده وقت كده أقول له ماله إن رزارها وبحه رزارك اللي وجي ماله بريتو خف كان كفر أيام ما أنت بادل كدفاع أيه إن أديركيس وحمر جوجا أما إن أبيس وحمر جوجا أيام القصة ما هنا يعني لقب إذا صدر يعني إن ee shaakir afon ee waxa lagu sameynayaa aabiis ayaa qofka waxa lagu sameynayaa dharka in laga qaawiyo laga siibo ayaa loo galmoonayaa Allah subhanahu wa ta'ala ee badda aad aragtay shaakirow intee la eegtahay hada badda waa aragtay markii badda la istaajinayay waxa la yiri laba nin oo rag ah khadka ka gogo ayaan xalfaday call back soo galay aan maleynaya in ay taa ka dhigan qotaa yaa taa soo galay laban inoo rag ah laban inoo rag ah oo isku galmooda galma sameeysa dambigi lagu ciqaabi lahaa ayaa lagu ciqaabaya ayaa badal lagu yiri saasina ku istaagtay runtii
عبد الله حاشي ان فارح او لو يقان ان هوب داي ونن دليره ونن اسل كي سوريه اها ان كدب نقضي افيانكي قلمود ان ما انت وحا لو سميهي كنتي وا وح ان شعب الاسلام كان كبحسن دقن كصوماليدنا كبحسن ان الا حدنا ميسن كحلين مدحدي دولته وزاري الصومالي موسن كحلين الوزير كامبي موسن كحلين ان طليان نبت سوغده موسن كحلين هي ابي كلا شقده كلها يا مامولكي غوبلكا برادن ميسن كحلين سو دا انو شر غري براوس ويل دليره ان لا قبطه او دركه لا سيبو او ان صوره لا قاده او لا جدلو ليرادو حدي فيسبوك اه واخ كوسو قرتي او ما حد دولته واخا كشيكتي ان صورادها ايا لا سو دغيا براها بلشده كنتي لا غمليسن ان منك مانت بيش جوغا او حكم كهايا ما حايلي ان حكي ما بين ودمه نبد اي كجيرتو ودمه ديمقراطيه اي كجيرتو ددك اي حمد كران marka wa ayaan darro weyn waxa dhacay in runtii aniga shakhsiyan waxa ila tahay in waxaan mar walba ay dhacaan oo ku al shabaab la soo saarto ama al shabaab lagu tuumo in taas oo kale la kufsado oo askarta ay kufsadaan in tawaro laga qaado jiriimo lagu sameeyo in waana dambi qofka maxbuuska ah ama qofka dambiilaha ninkan hadda waxa lagu haystaa facebook ku soo qortay ayaa sawirada laga qaaday in la qaawiyo oo awladiisa banaanka la keenay aya sawir laga qaaday bak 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 marka waa al shabaab lagu tuumana taasa loo kufsada oo jiriimo waa la kufsada jiriimo lagu sameeyaa waana arin runtii Soomaaliya in aniga waxa isleeyahay musiibo rabaaniya ayaa ka soo socota ila jilsilada ardi way maxaa dhahir aan wad ma santahay in dul gariir uu ka dhaco Muqdisho dul gariir ee Soomaaliya uu ka dhaco waxa shaakir la sheegayo in nin dhalinyaraha la qabto dharka laga siibo oo sawiro laga qaado oo la yiraahdo hadii aad wax sheegtid baraha bulshada soo dhigayna Facebook ga soo gelinayna post ada soo qorto soo dhigayna wax la qaadan kara ma aha waxa ka badan inta la kufsado dhalinyaraha waxa ka badan inta aan hadli karin oo xabsiida ku jirtay la farxumeeyay arintaas arin waxa way isha keenaysa dhibaato culus mustaqbalkana waxay saameynaysaa in runtii isbeddel walba yimaado askartan waa way barteen waxaan wayna walaayaan waana wax runtii dhibaato u keenaysa in dadka Soomaaliyeed waayay aan maxaa u daahir bal waxaad media laba ka sheegtaa dad waxa jira u doodaya oo leh mucaaridka waxna abaabulaya waxani waa been aan iyadoo ayna ognahay in dad horana oo ay ka sheegay in wada la kufsaday ay jireen oo koox abaabulan oo raisul wasaare khayre isaga ka amar qaata xataa farmaajo ka amar qaataan dadka koox abaabulan oo maxay raadaha u shaqeeya oo qabiilkiisa u badan ee raisul wasaaraha ee khayre ee waxa dadka u doodaya ee waa been maxkamad baa iyagu maxaa dadka ugu jawaabi lahayd dadka maxaa ka oran lahayd hortani waxa ayaan darra ah in dadka waxay isku qaldayaan in qabiilka iyo dowladnimada in shaakir in dowladnimada marka la yiraahdo adigana waxa ku leedahay aniga waxaan ku leeyahay wiilka murusadaha ah ama kan madaxweynaha ii adiga waa u simannahay laakiin hadda sida muuqata waxaa jira kuwo qaab qabiil isku xijinaya dowladnimadii haddii wax walba oo dhaca fiiri nin dhalinyara soo istaaga shaakir aniga maanta wax igu qasb waxaa dhihi karaa waa la jir dilay waa la dhibaateeyey ciidamada qoribaadkiisa igu garaaceen laakiin aniga shaqsiyan sharafkayga iyo sharafkayga idannimadeeda wax igu qasbi kara inaan iraahdo dharaa laga siibay ee waa la qaawiyay xooga lagu qaawiyay sawiraa laga qaaday waxaa la yiri hadii aad boost soo qortay sawiradan adoo qaawanay soo dhigayna wax qofka bilaadanka ku qasbi kara ma jirto dadka waxaa ka qaldan kuwo badan waxa arkay qabyaalad ay gees jiraan mahad salaad iyo ka dambeeya in Cabdiraxmaan Odo waa ka dambeeyay Hebelow waa ka dambeeyay war kala saar waxa kala saarta shakhsiyada ee mucaaradnimada dawladda mucaarad lagu fiir adduunka mucaarad ee muhaafada jira waa wax caadi ah iyo qofka dhibanaha ah wax loo geystay kala saar qof baa hadlay wuxuu yiri dhibaato noocaan ino aan la geystay adiga ma aha qofku u geystay adiga kuma dhihin in Hebel adiga oo Hebel oo murusada ah ama madaxweynaha kureerka ah
أي إيجست كمان هنا لويري أسكر دولة إذا إيجست عادي من حاكم بيني تاع قبيل مشين دولة قبيل ما دوار وصلوا تعيد دولة قبيل ما تدخل كذا صار تبغى خبر فيري إن إلهي سبحانه وتعالى وأوده إن أضيع مراكن كجوجا أما يورب جوجا إن من نجر أو مدو إن كقطان أو كفصان لقونا إنكروا إن أسكر أي كلبات هيسو لقو إنكروا إن أسكر يورب جوجا أما مراكن أي كجدي شو اللي يراد لقو ما جدلين ولما كوا مراكن كشوان شيء مراكن كولي بتشيل كيس وا ودقمار لقي قوي إن لباتو شخص لوج يستي أو عبانية أو أسيجي حلاية أو نول هنا قاب قبل كنت رأي أسكرت واحد مكيسن واحد ليا واحد أركن ناق نعرضها كل عليه أو والله يا نعرضها كل على مصيبة إلى هالكوريدو عروت الأويش ناق واحد كمان تقيل له سريش وين الدلاء وين ده لو قلت له إنك سافر ورني كان عبش وسو جدي وحوي يري أنا جوالي قبت أسكرا وحوسة ما يسي إن أسكرا وحوسة ما يسوي يري بركة يقصيبين يا كيف تورح حلال ما هناك تساوى والله يصدق الحمد عليك هاك والله يسا قف كان فيري قف كان ومواضب أسكر طويق قبطي إن حديد دنبي أيكو هايان محكمة دي جيل لهايين ساعدير إن لهايو لمسو دي لهين فيري نيكان والله قفتي وهوبال إن لحري إن وانا هوبال أنيق وهو والله بالله أطلاه إن الرب دا أي سواء قادي وان لقوهن ددي وحانا أقان عليك دقنك فيري waxa meesha jooga lagu leeyahay waa nabad sugid iyo waa ciidan waa dhalinyarada shar ala shabaabka aha ee isqarxinayay ee hooyadiis ay biis dilayay kuwaas askar dawladeed ah nin hooyadiis iyo aabiis dilayo oo hooyadiis adeerkiis dilayo abtigiis dilay shan dilayay oo maanta laga dhigay askar nabad sugideed shaakiro inuu qofka waso waxay u dhaanta malaha لا عليك صور لك على الله وحاسحلو ديبريا من مساجد شلون أي على شاب دولة دي شو قلنا؟ مال لقطة وبرق مال لقطة قد عليه مجبته دولة دي كمدين شو مالي؟ مالك وحول باكسرته لكن وحقرة أه من كان وان موادنا لبعت اللوجيست جريمة حن أو حن أو حن في الدنيا والآخرة حن والدنيا أنا كحن آخرة أنا كحن على اللوجيست مي شرف في سمير إيه مكان هذيك إنا وحك ودينا إيه مكان نكن وحوا هايستا ونرويشيا نكن رئيس الوزاري نكن نبى كن وش غيا ورئيس الوزارة هوي هدي مكا إن نشر كور لا دو أو دعوة محكا وقفرو إلا إن ده كان حتى وقرا يا وشرعي سايستا بقى إن كان وحوا خلق ما يموت قلا وحوا يو كرايم وي نكن كرايم وقي سريع أو ضد مساكينا أو دقانك الدقان وقي سريع كانوا كريا ماها كم اللهن كأم صيبا كدر بلاك ميل بالي أهلا قف انت لقبتي واح لقو السمايي لفيديو لقد دوبي لوها انتشابين لقو يري براها برشارة لقو الصوت بردقية هادي اد وحن محارد هذا اد كتاقة اد معاد حتى قلت كايقة اد وحكشتو وحن اوقنا هايوين وحوقي ايبارو مهينيكا عين كان الله هايستا محاضو مهيني سانيكا سي الشرعي قد بدا هادي لقد عوين يالا اولي ان روتي ارتا ان روب داي وان اسكبانا يراعة هذا أنا ما أمسني واحد قال إنه أوجيه لكن أنا أنت حلو قل لي الحين هاي إن ضدك اللقلقل قليه أو ضدك اللعبس قليه أو ضدك حمر جوجا أما إن سومالي جوجا الدولة المعارضة يا أما أركتوا هذا فكر كود إن أركتوا هذا فرت دي بنا يا إن هي بقاع ما هو حلو ضل لها فيري حس على غيره إن نكر الزرها يو رجيس يتم كيس يو ضدك قبل حال ما يشوف كوكان فيري إذا بدنا حسب أنت إني كان مانت قبطي وح مرح كأه مرح هو أني اللي رايحي أو رجلاء القبيلة ينو مرصداء يحي أو رجلاء القبيلة ينو مرصداء أو جامعة معلن كأه إذا ماذا مرح هو مرح قبرت إذا مرح ولقيس إذا ما نقلني ولقيس إذا ما هو جامني نكاس مرح هو جح مدحيس لوري وزير كوارع ما يقولها أسام بيشة كان صدي مرك قيرة بيشة كان صدي إذا كان يحي كأمر قاتان يحيى نو عسى التصوص تجاه حس على غير الوزراء الصومالي نكاء
ان وجيت كمرك معها وحما انت قرك اللي قسي بي رب دعي ولو قابيه صورة اللي قاعدي وجيت واحد شباب دكا معارضك وجيت اقتصدك معها ان رب دعي ودكا معارض معها دكا عرفتوه ده حرطة ليبنا ينه بقان دكا انه حرطة ليبنا واسدي على شوابك اوكالي شاكر ان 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 قلت اني واحد ولا بحق له وين واحد ما انت دعي او من كان دنيرده لو سميه ان يجبك اه شرف دلك اه اخر سيق الدنيا سيق لكن واحد جيت راه انا بوشه سومالي او شيغو ني واحد راه دك اني هنت كهلان فيري انا الله سبحانه وتعالى انا له ان قربينا ملائكه سارن الله سبحانه وتعالى يقول ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد خف والبو سومالي اه دلكاس مسؤوليه كسارن نيو دلك ملها قبيل غارة يكوح غارة يحسن علي غير يحيى ملها دلك ووضع الله ينحي دلك ووضع الله ينحي مسؤولين أنك وضع سعرن نيو حاج رب برنامج حسن علي غير يحيى نكل إلادو إقرامة إيهين وحيصة ميستين إيدام غارة أو در عد إيدام هباسنا إيسا ميستين جبوتي أي وحلقة كيني هب إلا كون oo isku jirta qoriyay bistoolada ciidama gaar ah la hubkaas la keenay oo laborka laga soo dejiyay qaliyaha nabadgelyada Soomaaliya muusogeen waxa oga oo kaliya oo hubkaas Jabuuti ka soo qaaday nin la yiraahdo Sadiq John oo qaliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ah ee qaliyaha nabadgelyada qaranka wuxuu xilka ka qaaday qaliyihi nabadgelyada ee laborka iyo wuxuu xilka ka qaaday nin kale oo haysta Alpha Group sababtu ugu qaaday waxay ahayd sababta hubka loo daayay qaliyaha nabadgelyada wax loo sheegay ma jirto hubkaas magaalada la soo galiyay malaha raqam serial dawladda ee raqam dawladeed malaha waa hub xasan cali qeyre ininka in adeerkiisa bulshada yahay ay leeyeen oo lagu tala galay in dadka lagu dilo maxaa lagu waxa jibuuti la soo galay waa ku ka baastolo waa ku ka baastolo oo Soomaaliya ku ka aake waa ha oo bistooladii aake hatta bistooladaha dhawaqa xabadaha rasaasta lama maqlayo in marka hubkaas waxa sida qorsoodida xamar lagu soo galiyay oo loo keenay waxay tahay askarta dawladda hubka haystaan waa hub sharciyeysan oo serial number leh oo wasaaradda amniga ka diiwaan gelisan hubkan laakiin hub diiwaan gelisan ma hadii qofka la qabto in macnaha aan la ogaanin wuxuu yahay ee shakhsiyadiisa birta si hoose loo siidaayo qofku wax gelay ha talihi ka hadlay arinta nin baa ka hadlay markii airport laga soo dejiyay nin baa ka hadlay ninkii xilka laga qaaday baa la igu yiri isagu magaala in Muqdisho waxa ka bilaabatay idaacadaha ma sheegaan telefishinada ma sheegan calwa dadka ina fiiri qulil xaq walaw kaana muru yidna xamd sallallahu alayhi wasallam xaq sheeg hadu sibirka ka qaraar yahay muqdisho maalinta waxa lagu dilaa afar qofood shan qofood waxa dilaa ciidan ka amar qaata ninka la yiraahdo yahya ee hostaga xasan cali qeyre wasaaraha soomaaliya dadka la dilayo waxa loo dilaya tuun shaakir ciise arabo wadan maraya la tuumaya barra ماشي الرمي نرام كدولة دقفك إن لقفته حبسي لقيه باريت لقيه سيدي لقيه لور إيستو حبسي قوين لقيه وحي والاقة قدبه قف والبولا أكوا لديليه ما أنت قدن بيسي سدع حفوذة لديليه أو ميت بجاجلا عن ميوه بلسوديقا يسوري ديسا أو إن لقود لي إن ماشي ليرادو إن سبيانو إن ما لهو رقلا مرصدا نمو رصدا ويجر عير أه قبر أويني سي أو دلصور إيسو دوبتي waxa bayir eer ah aqabay oo amir gudir eer ah ee gabadha ooyneys ina aragta maqan gabar in aroos ahedo cusbeed oo absiya ah yar eer oo absiya qabay muddo yar is qabeen yarka waxa dilay yar murusada ah oo ciidankan dhixay iyo isaga xas cala qeyr ka amar qaata ilaa hadda lama qabanin lama xirin cadaalad maali ila ilaahay keeno dadka saasa loo maali ilaahay keeno dadka saasa loo dilaa sasa loba biya sas in sasa lolaya marka cadaaladna ma aha xaqna ma aha laakiin waxa ka sii daran arintaas oo arinta ugu weyn ay tahay arinta maanta dhacday waligeen hadda bari ka maan la ogaan doonaan marna waxaan maqli doontaa shaakir oo warkiga beel ku qor nin jeermaanka ah ee Hormuud mid jeermaanka ah Dahabshiil mid jaamacad Hebel madax ka ah ayaa la dilay waxa dilay waa ciidanka yahay hoostaga ee xasan cali qeyre ka amar qaata caawa wahabeen adduun intaana boqol qof aan la fiirsanaysa caawa iga qora madhu waxaan maqlaysaa kuwa Dahabshiil madax ka Hormuud madax ka jaamacada madax ka rag taraf ah la dilay
waxa loo dilay tuhun al-shabaab inay ka tirsan yihiin waa tuhun ya ayaa loo dilaya qofka lama xiray waana wax ka baxsan nidaamka dawladnimo nidaamka dawladnimo waxay leedahay shuruuc ay leedahay maxkamadaha jira cadaalada hay-ada cadaalada aan leenahay garsoor qofka haddii la tuumo waa la qabanaya waa la baaraya maxkamada la geynaya wixii cadeyna waa la saaraya dembigiisa lagu qaadaya laakiin sax maaha dadka in wadooyinka lagu dilo oo la yidhahdo cid disha lama yaqaan oo niman qabiila ay dilaan arrintaas cadaalad maaha waa isha hay-adaha xuquuqul insaanka waa inay ilgaar ay u yeeshaan la fiiriyo rabadaanka ilaa hadda 200 qofood way ku dhowyihin dadka la dilay oo ciidamo hubaysan oo darcada iyo kuwo hubaysan iyo kuwo labisan ay dilayaan waana dulmi iyo cadaalad darro arrintaas waxaa ka dhalanaysaa cari ilaahay waxaa ka dhalanaysaa in dadkii ii sheeg ay sii kala fogaadaan waxaan aniga ku baaqayaa kiiska maanta dhacay ninkan dhalinyarada ay roob da-ay ragga maleeshiyaadka ay qabteen dharka ay ka siibeen sawirada ay ka qaadeen raggaas in cadaaladda la horkeeno haddii dowlad ay ka jirto haddii wax un birita cadaalad aan filayno haddii dowladnimo la rabo haddii wax un rajo laga leeyahay soomaaliya raggii sameeyey wax hadda aniga kolley isma lihi waa la keenaya maxaa yeelay gabar aroos ayaa nin laga dilay ninkii ninkii dilay ilaa hadda lama soo xirin lama soo qaban laakiin kiiskaas ninka la dilay weligeeda soomaaliya isdishaa la dilaya waxaa ka xun oo jariima ah ninka dhalinyarada la qaawiyey ee sawirada laga qaaday asoo qaawan si qasab ah la yidhi meel walbaan kusoo gelinaynaa haddaan askartaas la keenin cadaaladda oo kiiskan si dhab aan loo musiibo ilaahayna muqdisho ay ku habsan doonto dookana musiibo iisheeg uu geli doono haddii aan la keenin nimanka jiriimada sameeyey ee wiilka dhalinyarada ah qaawiyey ee xaniyihiisa banaanka keenay waa ninka ayuubo koolka iga daa waa ninka ayuub sheekh isxaaq baa sheegay koolka iga daa life baa ku jira waa arkaysaa dabadiisa sawirtay haddii allihiin alla yahay oo islaamnimo ay jirto oo dhaqan wanaagsan uu jiro oo dad soomaali aan nahay war ilaahay in laga baqo halag keeno nimankii waxaa sameeyey cadaaladda dadka hala tuso waxay sameeyeen wax jariimo ah maana ilaahay keena marka waxaa cad in kuwaas gabdhaha ay kufsadaan waxaa cad in gabdhaha ay hadli karin raggii haddii mar la qaawinayo isheeg saas wax sawiro loogu qaadayo wallaahi waxaa hubalaa maalin walba muqdisho in gabdhaha lagu kufsado in jiriimo la geysto in dadkii ay hadli karin dadkii inay dhibaataysan yihiin warnio ilaahay laga baqo subxaana watacaala ilaahana leh wallaahi billaahi tallaahi inuusan qabiil murusado la yidhaahdo aakhire uusan kulagelaynin janno naarna usku geynaynin niyow waxaa janno iyo naar ku geynaayo waxaa shaqaysatid oo camalkaaga ah qofna ha ku difaacin qabiilnimo qof xaq uu leeyahay ha ka qaadin adoo shaqsi kale qabiil ugu hiilinaayo ilaahay subxaana watacaala ha ka baq caawa nafta ku imaan kartaa ninkan dhalinyarada ah wuu hadlay eedeen buu soo jeediyey eedeyntiisa waa in laga jawaabaa at least waa in la keenaa askarti waa in la yidhahdaa askarti waa kuwaan dembiga geysatay nin rag ah oo soo istaagaya oo dhahaya sawiraa laga qaad anoo qaabal wallaahi u dhaarna shaakir wax nin dhihi kara wallaahi uusan jirinaan ku dheh wallaahi ninka lagu sameeya ka xishoon shaakirow aniga haddii lagu sameeya waa ka xisho haddii lagu sameeya waa ka xishoon laha waxaas inaaga ma dhihi karo sawiraa laga qaad anoo qaawal macnaheedu waxay lamid tahay waa lii farxumeeyey billaah calaykum nio ilaahay in laga baqo jiriimo yaa la gelin arrintaas dib ha loo eego dib ha loo fiiriyo nimanka dembiilayaasha ah ee dembigaas geystay ee qoomoluudka ah qoomoluud ilaahay subxaana watacaala si u halaagay warna dad muslimiinaa tihiin qoomoluud si ilaahay u halaagay waa ogtihiin kuwaan waa kuwo qoomoluud ah dal iyo dad iyo qabiil waxba ma tarayaan waa dad baaba ah waa dad baaba ah nin dabadiisa nin sawiranayo ilaahay baan ku dhaartay waa dad baaba ah oo liito ilaahay subxaana watacaala inaan u noqonno dadkaas cadaaladda la hor keeno ninkan dhalinyarada ah wuu gebi karaa waxuu mucaaradi karaa xataa gefuu samayn karaa maxaa yeele fiiri farmaajo khayre waxbaa ka sheegay waxba maa farmaajo waa madaxweynihiisa khayrena waa ra-iisaarihiisa hadduu wax ka sheegay wuxuu ka sheegay hadduu cay xataa iisha wuu caayay laakiin inaad sawiro ka qaadido dabadiisa aad sawirtid xaq uma lihid cadaaladna ma aha soomaalinimona ma aha dhaqan wanaagsanna ma aha tuubuu ila allah ilaahay u tooba keena waa maxamed maxamuud daahir waxyaabaha aanad xataa saadimka sheegtay aanad afkuba aanu qabanayna ceebta ah aynan hore u maqal een dhaqankeena ku jirin
qof baa la ku nin baa la ku saray oo kamaad laga duubay iyo nin baa sawir laga qaaday oo la qaawiyay yaani kumanaan kumanaan baa jira isagu saad imi kamaad halka ku sheegtay isagu bareeray oo hadalkii uu sheegay oo kartib uu isku yeelay laakiin waxa jira boqolaal kale oo aan hadli karin oo ka xishoonaya hebel baa sida la yidhi yaan lagu oranin yaan baraha bulshada ilaahay baan idinku dheeriyaa soomaaliya ma ninkaasaad taageersantihin weli ma sidaasaad ku taageersantihiin waxaan xukuumad aad ku sheegaysaan waa qalbi dhagax baa la dhiibay oo waxaa tiraahdeen dowladdaa lagu ceebeynayay oo waxaa dhiibay ninka la yaaba maxaa dhihahdaa niman baa dhiibay mucaarada oo weli waa taageersantihiin oo waad ooyeysaan waynu isku soo noqon doonaa maxamed axmed aad baan kuu salaamayaa waaheekhshaakir waxaan kusoo googweynaa lagays maro la sameeyo nio ciidamada layiraahdo nisa ee nabad sugidda soomaaliya tacaddi iyo jariimay geystaan mar walba maaha maanta maaha shalay mar walba jariimo iyo dhibaatay geystaan biri waxay sameeyaan wax ka baxsan xuquuqul insaanka wax ka baxsan shareecada islaamka ciidamada la yidhaahdo nisa waxay geystaan xadgudubyo ka baxsan xuquuqul insaanka maxaabiista markii lasoo qabtay jirdil xunaa lagu sameeyaa waa la bahdilaa jal abuusa lagu sameeyaa sida maanta ninkan dhallinyarada ah robda ee lagu sameeyey marka runtii nio haddii iishee garsoor uu jiro dowladda ay jirto nisa waa in dib loo baaraa waa in dib loo eegaa waxa niso noo ahna waa dadkii shalay al-shabaabka ahaa markii horaa si qaldan ciidanka lagu soo daray nio soomaaliya yaan qofka isdhiin maraykan iyo yurub aad joogtaan mas-uuliyada kaa saaran waddankaaga waxa waddankaaga ka dhacay uu ku saameynayaa waddankaaga u istaag waxa maanta dhacay oo kale ka dhiidhi waxaan ugu baaqayaa qof walbona fiirsanaayo in uu ka dhiidhiyo waxa maanta wiilka dhallinyarada ee roobda ee lagu sameeyey iyo sawirada jiriimada ah arintaas runtii laga dhiidhiyo ayaan leeyahay shaakir aad umaadsan tahay igana saaxiibkay haya waa maxamed maxamed daahir qofka nuunista makhaan ba bal waayo waan kusoo qabtay makhaakhaan ba qofka nuunista qofka magaca nuunista nuune dee waa yaa qabo qaba dee waniga kusoo wacee qoomuluud baa ka dhacay aleeg nacadal idinku dhacday iyo waxaasa wax lasoo wada qaadaa ma waxaasa wax lasoo wada qaada tfuu aleeg soo nacdala gebigu nacdal ha ku dhacdo kuwa wax sameeyey inta dadka qabqabteen kamaradda ka duubaya nacdal ha ku dhacdo soo qara dhammaanti nacdal ha ku dhacdo soo nacdala baalkii baa iga waashay be kaasina wuxuu aha maxamed maxamed daahir waynu isku soo noqon doonaa maca salaama